marka gaariga aan soo raacay waxay yiraahdeen meeshii aad u socotay uma soconno meel dhexe markaan maraynaa igu dhaheen halkan ku deg deg waxaan yiri meesha kumaynaan ballamine se halkan ugu deg anu meel baa usoo socday meel baa u karaystay lacag baa qaateen halkan se ugu deg ku maalin baa masoo habeen waxay ahayd adugu maqrib maya ahayd waa la tukaday dhul kale ma garanaysa dhul ma garanayn magaaladan waa soo dhaafnay meel ilaa bay yiraahdeen halkan ku deg waa tahay soo dhawaada saaxiibyaal waa qisooyin xiriira oo xanuun badan oo ninkan idin hortaagan muuqaalkiisaad arkaysaan waa cali ibraahim cali mire waa baaristo weyn hadda oo ka shaqeeya yani qalabkaasu ku shaqeeya insha allah goobtiisa shaqadan waraysikan uu ku qaadaya waa magaalada garoowe cali waxaan rabaa qisadaas si aan baladweynaha u ogaadaan markaad iiga sheekayso waxyaala aada u cajiib badan oo xiise geliya ku jiray marka inaad kasoo bilowday marka hagii hore safarkaagii xagee kasoo bilowday waa hagaag sacuud horta waa ku salaamayaa aniga waa saa sheegtay waa cali ibraahim kolley ninkan idin hortaagan waaye sacuudo in badan xisaabaha waa nagu wareegsay video in badan waa u gagambiyey maanta waa igu haysaa maasha allah marka maasha allah waa bixinaya maanta raisiga inkastoo kamerada iska leedahay shock mic wax iska leedahay waa iska dhacdaa marka adigu nnta iska badato waan gelinaya dhib ma leh marka horta safarkayga wuxuu kasoo bilowday goofguduud buurey haraw meel la yiraahdo goofguduud buurey haraw anaa u dhashay degaan bay gobolka bay bay wey badawo waxay jirtaa 30 km marka qofku markuu dhalinyaro noqdo oo hogaa maartay is yiraahdo bal muruqiisa eego waa shaqaysan kartaa is yiraahdo soo shaqa doonaya marka bari baa laga shaqaystaa waxaan maqlay barigii baan sidii usoo aaday markaas xilligaasi meeqasani jirad ahayd marka aday 17-18 waaye inaad shaqaysato bari soo aadaad go-aansatay marka daf baan soo iri gaari aan kusoo booday qaydhaba ay mid 30 km inoo jirtaa habeenkii meeshaan baryay gaarigii waan soo raacay kii bay dhawaan waxaan kasoo raacay waxaan soo raacay gaari markaa usoo socday boosaas usoo socday anna caabudu aa usocda aabud waa meesha aad rabto inaad tagto okay marka aabud waa rag dhalinyaraaba ii joogay asxaabnaayo iyaga igu yiri noo kaalay shaqayso marka sidii waan kusoo tegay gaarigii wuuna soo qaaday hadduuna soo qaaday marka gaarigaas wuxuu ka baxayaa baydhab wuxuuna ku socdaa aabud waa wuxuu socdaa boosaaso boosaaso usoo socdaa marka aabud waa ma marayo muxuu wadaa marka gaarigi gaariga rikaab buu wadaa okay dadka marka qofba meeshuu socdo marayay haye aniga marka gaariga aan halkaa kasoo raacay beledooyin unu keenay hotel guure waa taqaana umalaynaa xaaji guure odaygii lidilaya saan umalaynay xaaji quuro xaaji guure ha quuro quuro maala kaasaa hotelkiisa kaenay marka gaarigii aan la socday iyo dadkii asxaabtii waa iska tagay anaa meesha ku haray gaarigi waxaan rabaa baa iri dadka deegaanka gaari waxaan rabaa baa iri qofka ma garanayo haye caabud aa aadaya markaa iri gaari bay iisoo qabteen oo kuwa geela qaadaa oo berbero socday gaarigii waan la heshiiyey 15 dolar bay igula heshiiyeen saan umalaynayo lacagtii baa u diray waan raacay geeluuna wadaa hagee ka raacday marka waxaan ka raacay beledweyn xagga sare mase gudaha lagu geliyay waxay saareen qaybta la yihaahdo bagaaliya bagaaliyada ayaan fuulay haye marka adugu waxaan soo soconaba meel la yiraahdo goor ay maqrib tahay baan kusoo hagaagnay meel la yiraahdo balanballe balanballe ha ha oo gobolka galgaduuda galgaduud ka tirsan sax halkaas markaan soo dhaafnay maqribkii oo markaa la tukaday baan soo dhaafnay markaan magaalada noo yaro muuqato ayay igu yiraahdo nimankii halkaan nagaga deg degba deg ba igu yiraahday sababanigo caabud baa kugula soo heshiiya ha waxay igu yiraahdeen niyow lacagtaadii qayb baan kuu celinaynaa gaarigan ma marayo caabud waa toos berber u aadaya markii hore ani heshiis baanu galnay see waxu jiraaniga dad ma aqaan marka eray bay i raaciyeen ninkan hadduu caabud waa ku socdo caabud waaqana dee dadka dega waa la yaqaanaa majority ahaan meeshanna waa iyagaa degan sax balanbalmarka waxay moodeen inaan reerkan ka mid ahay ninkan inuu goofguduudkii ma oga war maayaan ay marka meeshii baan adugu dee layga badi meeshii baan ku tegay sax bas boorsada dib u qaatay dib baa magaaladii ugu noqday abaar baan yaro lugeeyey sandaqad baa markaa iga soo horbaxday oo magaalada kooneeda ku taalay iyadii baan gabar baa joogtay gabadhii baan salaamay
قف سفر هاي مركان قبلي ما كان الله لا هاي تري سودو وان وانو تجي وان كده باي انت لا جرع بابور تعب دوا هاي تري واتن بس بس تجده بس تجده اللي واتن هاي لك قاري متى كنا حلي كاس وهابين وهابين هاي مركان أنا إذا هابين كاس ربعين أكون بودي لأن ما قرني سبب شيء هاي هاي مركان واحد يلا بري سبحانه وتعالى ما بري نواجمة أوكي بري سبحانه وتعالى يعني هي وان كوري وان كوري هرت نبت يحلي ستة بورصلا نيقو بورصلا بالمال يدك أو مقالة إنه هوتيل ملا ذا يروح وين ويدي واحد يلا واحد يتري جوادي هوتيل ملا بس بورصلا يبي يق يقبطي كوا جاجس أنت مركزنا نمبر عنك قرتي أنا هو أضوا شف شف كي واوطة العك هذه إستا جعسك كي واوطة واحد واوطة بنانسي هيك صح مركا وقت تجي نمبا وقت تجي مركا وشقي سكر تعال تعذو إلى هذا ليه وشقي سكر تعال عادي واي هاي ما هذا يصور ده هو شقي ليه آه سوينا مركا نمن هي نمن أجي مريس وح أديك مقالة تسميت مركا قبل ده كتير نمن ما يقول ترى هذه نمن كاسا جواري ذكر هي أتاك يجي بانو تجي waxaan ku gaaray saax gasay loo raaco waxa jira in kan marka la jidday fahmin inaan ahay from bedo ayay fahmin ah markii baday ha maqar soomaa sidee ha marka erey bay guuraadeen hay ereygaas muxuu ahaa markan sheegaysanay ereygay guuraadeen waxa magaalada araray way joogtay maraysid araray way joogtay ha hay ereygii ba marka waa fahmay waa maqli jiray laakiin wuxuu yahay ma fahmay ah marka araray guliga waa maqli jiray laakiin waxa loo la jeedo ma garaneen ma garaneen هاي بس تدبي تبي نجرب تقول إذا كيمين باتها ها هاي مركا هريجي با يقول أصل هذا مركا يجي نما ويدين حاله ولا جاله مورا وعب سنة ساير ما بعب سنة مو ويدين بانو بس كا ما فهمي شيب بس وقصة ميل باين سري مزايد با مركا قلي أهل السنة كل ضرب بكون صور دعي شقيسو هذا ورئيس كا هذا نوع عادي هاي مرقا علي واحد بدن بكشقيا وتن شراب كي بحيل قشي ذي يردن مرقا واحد بدن بايا لب بايكي الدنيا ذا صردن بكشقيا لما شقيا سوا شحات نوروي مكين انتي سوا تاكوب كي سوا كوا وحردون كشقيا نواك الدلب كاركو كسو دعي واك انقا مدى زاد ديبتي اوكي نايس هلك بيهي يا يالا مرقا wixii dalabaad inta shaqada wareysiga inta socdo wad soo diri kartaa maalka ha wad soo diri kartaa ha ree ali yow biya yar yar inta kartoon ku jirtaa shan iyo toban xabo soo maah soo diri okay aad wad hadli kartaa wixii inta ها اوكي ود ود بس محسوم بالي مقرنس صح صح ما شاء الله واحد كيري سام قرنس قولي محسوم هاي بلتين وهاي زيوت زيوت ما كان صوص عارسة وديا يفرط في جيدة صح صدر هالك ضرب صح وي ضرب كل نوم صدعي استاذ قرد ايه وراح تروح حسة استاذ اوتا الله ستة اوتا اوتا هذيك كلها بس قبل او شو اللي صدع ودي الرالي هذا تساوي ريال اه لكن لين ما يرد يسلوبيه مت اه انت قيسنا يا وهم دول قادين انا نقرا والله واش شكا عجيب ار ار ام نكي ولي جيسان مقل يا يا كده ار ار ام ريس هذا هو يجي مقل لكن تسكان مشكل هل كاسي مريس قولوا waxa laga yaabaa dadka qaar kii min ila ninkan waa haduu magaalo joogi la u fahmi laha ha baa igi seeka aanu ka waa seek nin aba ma hurdo oo shaqeeya hadu waxa la leedahay magaalada garoowe wax walba seek waa laga helayaa aad iyo aad iyo bay iyo kan aga sufiya اي عم بنا ماشي حتى ويا قريه يا واه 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 سيدي هرم مو مو هامود اللي
ما مقلن عندنا مويدين واسكت تكتي مرك وانا حبين وحن ما طعنن لعقت هذه رد وضوضتها اي واوتها صح مرك مزايد با قولي قوليهن ولادته اهل السنه با مزايد كاتبين كاتمه هاي سنه النبي عليه الصلاه والسلام عليه الصلاه والسلام حي سيدي مزايد كاس كل دار واه اسكت صح تك انا مزايد سلام ميل با مغايب ان كل احد مغايد وان قال حف باستا با قبل كده با باستا يا نو أنا يا سنة جبرنا الله ذكر وعي بس باوح مالي أري عجيب وادي عاد ما أرتي إفرح الجيل ماله هاي أري قاسي وحها كلمة ما يا أبوها وح نبى وح يرمل جس أكون أبو كي نبى ما يسوي لي ولا يراد حسين ولا حسين أبو ها مكاسوم وح داي صورتي كيك هذا لي أنت بويه أف ما يقال أف ما يقال لي هاي أنا ماشي أنا اللي جوا مقر هاي محاضرة تبرقت. يا أنا فرحة سمعت اسم بودي كان. ليش ين مير جين كذا يا هاي دم مركا دك دك بان قبل يقولي رابا يكالي ما كوري لعثي شيء. هاي. لعثي ما يشيء كذا. دك تبى حيوت هاي عندها هل كي أريجي. أريجي. صورتها. ها. أبو مايا. هل كي بانو عربي. هاي. هل كي أبو مركا عربي وين تيجي. واقف صنكر تا تلفون كا كذا دوب بان تعالي. إلا شغل كنت شغل هذه مرة بينان. وعادي. هي أبو صور. هاي مرقى لمن كي باوتي لمن قال لي ماني كا وانا ما بقول الله السلام عليكم ورحمه الله السلام حدوا ادو كوري باي حدوا وينه سدوا بس وان فرستي غدي مال باي مكي با وتقام حبايب هاي سو فريزال هي مكي با قبل بالا دي وان فرست اري غور ري ويدين وها مسافر با تايم انت سو كش ها وان كو ميال يا كو تشو انا arabta di meeday meel aan gaasi taala nikeen meeyda ma qoon saraan farxada ka muuqata di ani waa bisba bisba hadaba afmay maqashaba hada deeganahay daf bay arabti way la soo qaaday hadaa in waxa la yiri meesho hotel male ha arabti way la soo qaaday meesho isoo ani hada amaanahay bisu adiga waa ha ilaahay waa suu dooniye hadaa in oo murugsina hada waa farxad farxad baan noqday aniga oo dhan baa qabowday waxyaalaha ajeeb kale aniga xiis gelay waxay tahay meeladan afkeedii si fiican u aqoonin deegaanka aadan aqoonin dadka degan aadan aqoonin oo aad ka dhex maqashay lahjadaadi qof ku hadlaya oo leh ha ya waa waa ajeeb farxad weyn marka waasba suubareysanayne marka wax inoo gutay markii waxaan noqonay dadku de markay meeshii igoon ku yar yihiin way soo urursadaan aniga marka farxad u soo biirtay baan noqday markii waa ganacsato wa sha Allah bas wa sheekaysanay sa u sheekaysan ashii wala gaaray oo soo tukanay sa u sheekaysanay bay u dhahayaan haybteeday weydiyey Soomaali ma isla jirtaa haybteeday weydiyey marka haybteed markaa u sheegay waxay weeraadeen oo nin
reerina meesha joogaba oo waaweynka markaasaa ha haye ninkii waa loo yeeray waan tolka meesha yimid balkaar soo cararay waa iswareysanay markaa iswareysanay annagina waanu isheebsanay maana waa la isweydiiyaa moogta ayaa ka tahay reerkaasi saasaan ka ahay family قد كر ها ها اسكو جيل بانو ururki ar ar ee leeyahay ba haddana waxa ay soo qoreen ar ar ee waa saddex xaraf waa laba ar ee ha marka waxay ku soo qoreen arta koowaad waa raxan weyn arta labaadna waa resistance oo iska caabina ar minade waa ol garanay waa xoog ama hadan marka ereygii baan fasiray marka sad ogaatay marka san ogaaday marka waxa loo jeedo walaal laga soo gaabiyay ajeeb ereyga maanta samarka ogaaday ay waa tahay daawadeel sheekooyinkaasi ajeeb kale wax yaalan kale dhex bixi karno waxay tahay marka qofku qariib yahay oo safar yahay oo meel uuna garanaynin uu joogo markuu maqlo wax isaga uu fahmi karo sida uu qalbigiisa farxadda uu dareemayo iyo qof safara markii laga dejiyo gaari oo la yiraahdo iska tag magaalada waa taasi bax cillada uu dareemayo iyo 17 jir soo shaqo tagay oo dhul iyo dad aan aqoonin alxamdulilah cali maanta waa ninka weyn oo baarka haysta waa aabe guursaday maasha allah saddex caruur leh guriga ka shaqeysta labadii lahjadoodna maxaa tirina si fiican anigaba iga badiya sidii u yaqaano muddo dheer ku nool magaalada garoowe baarkan ayuuna ka shaqeeyaa